هذا طبعاً كون أو دلنيارة أو إثيوبيانة أو أوروما أو أمريكا كينياجي فدرال كليه هاي أو قرية سيلوري ده أونصات حبل الله يارب براي أو قاعد دمر لياشي يكوي توكسنا يي يا السودان إسكديبي سيس إسكديبي ويا وجود بيم قرية تاجي هو محيق بني مكاره إذا بقى يعني أحمر الله تعالى ما الله قلت لك جلي هو ماشي وهذا كده أبي وكهليه هاي سو السودان طبعاً كيف كون النن السودان بالشقيره هاي السودان بحرق حوتي دجسي او يدي با عيدان كيدنا حوتي با لغا دغين توبكي لغا لوري هي يا قحوتي لغا دغين سو غدبيتانكي ماركي لغا دغين واي السودان شلي بي خدحت كيدي انت ايتوبيا بربورين ايدو دح فديدون لا اركي دونو ديانكا سوماليدا كاميدا وايو وا سانكي وا نيفتي سانكي ماشي لغا نيفسناي وي اني باد هشو اني وخي هشاي ربا وحرت ايتوبيا لا دامه جيرتي واخ قوميه اورما لا دها جيرتي واه عيدان فدرال قوميه كلي ما جيران وعيدان فدرال اورما ويلي يرى لا تبرو اورما ويان واه او رفاتسن او حبك لا غرو او كغدي لسو دجيه اورمكا حق الصوماليين انو بحسن با لا الىاليا ديبن انو نوقن با لا الىاليا عيدان با لا دغا مارك لبد دنبا مغالده غدي واه او ملتريا عيدان كان ملتري يقولك باسكو ميشا مريو واخ كلام باريو روح عيدان غوسد ام باري waad oo raadinaya waad oo baarlamaanka qolomaata lagu xulay hay qolomaata oo qabiilkeeta lagu xulay hay laakiin diinteeda istaa lagu xulayn waad dhaqankeeda istaa lagu xulayn dawladde aad tahay lagu xulayn nus kenyaana nus ethiopiana noo wadanka ka yimid iyo yahay yaa wakiil uu yahay u fadhiya inaga nooma wuxuu laga soo doortaa oo uu ka yimid kaba soo qaado een بلدويني بلدويني ولي يمون عرق سوى يربو تغي وتهريبي حقو تغي حقو تغي دين تي سيوان نسطانتي هذي اللي دونا وعلى قبيه نمبو إسلام وها إسرائيل بو بدحجو هدو دونا يهودو كما هو دقي وصوان نقضي كباقات بو وها وحياس إيه دي بسيوما القليسوه صوماليا كانتاي صوماليا ودح تاغي يهي سود بو صوحي داي قلما تاي رايه بالبانا بس dintii san inuu kalci aleeyo meesha ku joogi dintii san lama waydiinayo lama waydiinayo in wixii uu yahay lama waydiinayo wadanka uu shaqeeyo lama waydiinayo passportkiisa bal ee darajooyinka inuu xildhibaan noqdo u sahliya inuu passport gaalada haysto ay qayb ka tahay ku soo dhawow royal oo guriyaha naasan ugu imow reerkana la kaalay adaa u riyaaqiye waa raas qabow royal reer lagu dhaqo ruuxdu ay ku dagi ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodi weeyaan halka lagu hodme hooy laga hela iyadoo heer sareeyso ragna soo hanaashay waa royal shirkadda ismaha ay royal modern homes waxay dabaqyo mataanaha twin towers ka dhiseysa xaafada backland ee magaalada nairobi guriyahan waxay leeyihiin qolal waasac ah garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto masaajidki gymki supermarketki goobti dabasha dugsiyada quraanka iyo madrasadi baakinada gawaarida waxaa sidoo kale guriyaha royal ku xeeran xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka waxaa ajeeb ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo balse uu iska bixinayo wixii uu awoodo waxa faahfaahin intaas dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuguran barnaamijka qaybtan haddii ay baha wadalo ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ethiopia حال كادو مال عروس أيوم مريا هدنا سوماليا واحد يكون ده دا داسي إيو اللي بفرجلين قاون أو أن إن بهيراتي لهين وحسرية لنا عكرنا ورب نسوق جري واحد شجع يعني أنت ليه جبهة فانة أو دجال كل جيت الدولة دي توبيا وجبهة أحمر هذا لفيلا ينو تج مجال هذا مقدسه لما كان حال كاسي وهذا هذا كل جيت الدولة دي سوماليا دولة دي سوماليا aya umuqta inay ka dhax kaloomaysanayso gudaha Soomaaliya taladan hore siyaasi Soomaaliyeed ayaa ugu jeediyay dawladda Soomaaliya maadaama kooxdii TPLF markii Itoobiya ay maamuleysay ilaa hadda Itoobiya aysan ka deynin gudaha Soomaaliya faragelin hadda waxaan yaqaan doonaa maxaa karuun oo xogta sheegaysa in taliyaha faano oo Muqdisho tagi doono waxay u soo korinaysaa dawladda Soomaaliya Itoobiya sa dhawr joogta leeg ayuu ku yahay sidoo kale arrimo kale oo la xiriira xaalada Itoobiya iyo halka uu marayo ayaan eegi doonaa iyo caqabadaha haysta xukuumadda Abiy Ahmed saaxiib Cabdi Rahman Barnaa ayaa fadhiyay Cabdi Rahman soo dhawayd wada wax waata Itoobiya barta inta aan taliyaha ugu gudagreen sayay xaalada hadda maanta Itoobiya
orto wax la dhahay ma jiro ma hadda mise hadda hadda wax Itoobiya la dhahay ma jiro maxaa ka wada Itoobiya waxay ku san waxay ku san isnayd may ma jirto Itoobiya waxay Itoobiya ku ahayd qoomiyada fara badan isu tagay hay abaasiniyankii ku shitigay intay isu tageen wax Itoobiya la dhaho magac ola baxay oo kabkaba yey ahayd maanta qoomiyadii Itoobiyada dhisay tiirka waa kuwana fiiri waa wax lagu guriga markii la dhisayo tiir weyn iyo tiir weyn waxba u dhaxeeyay hay la dhaho maxaan ku dhahay shaqal oo lagu buuxiyo waad dadu haasay iska ahaayeen waxa dhigay iyo udu baahan ha iyo lagu riyo kabka tiirkii weynaa markii ay ku taagnaayeen Itoobiyadu maanta meeshii ka baxeen hay waxa Itoobiya la dhaha markaa ma jirto waad xamaaro ma joogto tikreena ma joogo Soomaalina suul fara kuma tirsana wey wixii yar yaraa ee kun ka ah qoomiyadaha yar yaraana qolo walba kaliyad baa xamaan oromo cola waxa Itoobiyada lagu sheegay maanta ama bad raadin ama wax qasi ama wax lu gooyni waa oromo waad waxa dadko dhan jaqaaq kaga siisay in weligeed xil qabanin ee maalinta xil qabatay dadka oo dhan yaaban yahay waa oromo waad waxa dhulki Soomaalida oo dhan tuulo kasta tuulo ka dul sameysanaysa waa oran waad way ogtahay marka Itoobiya inay burburayso maadaama Itoobiya burburayso oranba waxay noqon doontaa shimbir maalin bay dab qaaday shimbir maalin bay dab qaaday laakiin maadaama Itoobiya burburayso haba burburtee idinka oo wax idinka tabaroon uuna jirin burburiyays leh waad deegaanada la qabsan doona ee aadka la isugu soo riixina deegaanka Soomaalida ka mid ah deegaanada la qabsan doona oromo intan Itoobiya burburin iyadoo dhax fadhida oo la arki doono deegaanka Soomaalida ka mid ah waayo waa sankii waa neefti sankii meeshii laga neefsanayay weeye inay bad hesho inay wax heshay rabtaa waxa horta Itoobiya la dhaama jirtay wax qoomiyad oromo la dhaha jirtay waad ciidan federaal oo qoomiyad kale ima jiraan waa ciidan federaal oromo ah wiilal yar la tababaro oromo ah weeyaan oo rafaadsan oo hubka laga guro oo ka goday la soo dejiyo oromka ah xagga Soomaaliyeena inuu baxsan baa laga ilaaliyaa dibna inuu noqon baa laga ilaaliyaa ciidan baa laga dhigaa marka labada dhanba magaalada goday oo military ah ciidanka military-gii kolku basku meesha marayo wax kale ma baarayo ruux ciidan oo goosada uu baari waad oo raadinaya waad oromo marka ciidanka qaranka ee Itoobiya lagu sheegayo waa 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 1 million ku dhow oromo ah waad oo 3 bilood si ku Soomaaliland 2 bilood la eriyo inta markii laga yimaado ciidanka Itoobiya dabba lagu shubaa ee hadda lagu sheegayo oromada hadda 10,000 oo dhalinyaro ah oo Itoobiyaan ah oo oromo ah oo ama kala Kenyaaga federaalka la leeyahay oo qoriga sida loo rido uuna 3 bilood la yar baray oo gaari dameer la yaashay iyo kuwii toogsanayay ah ee Suudaan iska dhiibay sidee iska dhiibay way u gudbeen qoriga taageen oo maxay qabanayeen markii hore ciidan bay ahaayeen in xamaar la dagaalamo loogu talagalay oo meesha wada ka dhigay abiye uu ka hadlayay hey sidoo Suudaan 10,000 nin Suudaan bay shaqo yiraahay hey Suudaan baa xiray qaxooti dajisay oo iyadiiba ciidankii dhanaa qaxooti baa laga dhigay toobkii laga wareeyay hey yaa qaxooti laga dhigay soo gudbitaankii markii laga dayay waayay Suudaanna shalay bay xidhaadkeedii waad matama waday matama xidhaadaysa Suudaan wayna shahay matama meesha la dhaho askari xun baa yar dhaxor ordayay matama meesha la dhaho way xidhaan shalay wax kale lagama xidhin Eritrea ka xidhantahay oo Djibouti bayna isku fiicnayn oo Soomaaliya bayna isku fiicnayn oo Suudaan baa hadda ka xidhay oo Kenya fahmi la Eritrea ma Itoobiya haamay Eritrea ayuuna de way bi xidhay Eritrea hore loo kaltay waa saas xerada Itoobiya ku dhex jirta Eritrea oo ay la murmaysaa aan laga bixin karin oo aan arba xidhil dhigir ciidan keedii baa qaxooti ahaan loo hayaa oo qaxaya oo qaxooti ahaan loo ururinayaa wadamada darisadii qaxooti ahaan loo ururinayaa hubkii loogu talagalay in Itoobiya lagu difaaco dhana Eritrea dhex yaala waad oo waagii tikreega xagga laga soo weerar intii la yiri unba la yiri uu meesha soo galay ma noqday iska daayo bal ciidanka uu celiye waad ciidanka ayaa Allah lagu soo celiye waad laga soo galay meesha waad inta markii laga yimaad jabhadihi qoladan oromada ah ee xukunka haysta meel kasta ee dabiska dhisay hay waxa jirtay magaalada Addis Ababa population keda ugu badan waa Ahmar population iskeda ugu badan
أحماره أو ده أنت أي تي بي لفيستوردن ولا وده دقي أحمار هذه أنت بدل سكران يا ده ضيع رايحة والله إيمانه ورقم بالسين ستح بريكتيم بنايا بالله أعدن أو دقيهين بقول قيس دقيهين بقول كي قيس أعدي دقيناي ستح بلاد ملسيه نو والله نفتي سين تكلب بقول ديرن إن أرمي ليه لقيتك لقيتك وات مجالد وحلاقة دقي يورو بوكل ما سيد سناد وانت لكن حال دين يرخ الله ورهابي إيه حال أحمر الله ورهابي الحرات يكتاي حفظ الصومالي ولا غير ورورية حفظ الصومالي إن ندم بدن الله مغناي أنا لا يسكون الشديد بالربا الله ورورية حفظي كلا لكن أقبل على قديه وات تمرك لقي مات جبدي أحمر ده يقول يسوح ويسنيا عذاب كيبا كري عذاب كيبا كري أحمر ملك استوتشو وما تبشين تقنين سنيه waxa gaaray wali go tikreegi hatta la xasuuq lama gaarsiin ahmaara marka go'aan waxay ku gaadhay in meel kasto ay joogaanba cidii Itoobiya ay isnicibina macadu soo jireen ama macadu taariikh ah noqotee inay la heshiyaan waad tan Soomaali ma imanayna taariikhi kooxda faano iyo muujin inuu tago la fariyay baa leeyahay suuragal ma taariikhdas nilaado zaman ka say oo waxa jira inta ayna kala jajabin faanada gudoomiye waa waad gudaha ka dagaalamayeen adaga ninkaas iyo ahmaarado dhan waxay ku fikiriyeen Soomaaliya Itoobiya iyo Soomaaliya markasta ay isu jawaabayaan oo Itoobiya Soomaaliya wax ka sheegto way ka daba hadla waad salaafta gareen Itoobiyaan u yahay iyo uga daba hadla waad oo had mudda إتوبيا دتكم واي سماي ساتي كريكون فرق البيت كم إيش أفرف ده أحمر هذا واي سماي ساتي كريكون فرق البيت ده أحمر ما هي ما سومالي هي حي ومتهرد هنا ده أحمر هاي عند دتكم حاوي دتكم ما عمركم بعيد دتكم دتك شعب كيو ما نسمه نعم شعب ما ملوم متهرد هنا شعبه متهرد هلا كده شعب ولا ود بدين هاي ولا لا جاء ود بدين لا مرة مدير وقولي سسح حاجة ما شر دل السماي استوي إيه وأضيال أحمر هذا صوت قطع إثيوبيانك أرامدي إيه قبلها أي قبان إيه ويلة أي دلان إيه ضد أي سماستان إيه قصبة يكو إيه برلمان كهاي برا هذا كهاللي حرمت حرطة هذا المنتجات وهذا الله سماستي أو لبهد لي أو سن لعبسيي بلا ولا رام وقتي وحيوان هذا ما ملاد عفرت الصومالي ده مركي بي بيدا لقبة سيني أنت ميل الفرنسية وح قشن العوسي هم إنه حاركي أبيه مرك والله وقسم روح سيل لو بهدلون لا بنينو مرقواويين يا قولك لا لقلي أبي أدتني لقلي صح كيف على هردي وأركو حتى وكو حار هاي سحر بعمر سحر يا شيء جنوي وآخر مرك ساسي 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 بس مين إنسان إيه إيه ما يدي إن دهم بالغرف قنوم بالدي نكاي كمان تشي كمان تشي على مصابي دتك المرك واه ورا كمان تشي على جسي برلمان كاينو مودينو صافير والله صح ولا يا إثيوبيا ده إلها ده أو يهود ده إلها ده يا برلمان كصومالي الله كاني ما بلوا يدينينه نينك باك رون كيس مواطن با مجاتشوس با مقال با مش لما دهين كوا حتى رجع جنس سوت أو الله لين يا برلمان كصومالي الله قدر حركة أو ده في ديو عانه ولا يقان ده كاس مركز دولة ده إنه قصة مستين يعني فحشة إن لك كلام مرة أو برلمان كقلم عطاه لجو حلي قلم عطاه أو قبل كده لجو حلي لكن دين تيا ده استلجو محلين لكن كده استلجو محلين دولة ده عطاه لجو محلين برلمان كي يمسو قبل سما نص كيانا نص إثيوبيانا نو الوطن كو كيمت يو يو يا يا وكيل يو يا وفديا إن جاي نوما وحول لقى صوت دورته أو كيمت كبر سوق هذا إن بلدويني بلدويني ولي جمون عرق سوير بوتقي وتهريبي حقو تقي حقو تقي تين تي سوا نصبان تاي هذي لا دانو ولا قبي نبو إسلام وها إسرائيل بودح جو هذا دانو يهود كبر ولا قي وصان نقضي كبر قاد بو وهاوي حياس iyada iyo Soomaal galiso Soomaaliya keentay Soomaaliya u dhex taagan yahay ee suud bu soo xidhay qolama tahay reebel baan bas diintisa inuu kaalce leeyahay bu meesha ku joogay diintisa lama waydiinayo lama waydiinayo in wixii uu yahay lama waydiinayo wadanka uu shaqeeyo lama waydiinayo passport kiis bal ee darajooyinka inuu
xildhibaan noqdo u sahliya inuu baasaboor gaalada haysto ay qayb ka tahay taana waxa dhaamilay 100kiyo 100 dhowrta 100 ee baarlamaanku ay yihiin intii baadiyaha loo doono nin walba qoyskiisa qof nadiif ah oo baadiyaha jooga dugsuqraan fadhiya in loo yeero Soomaali way heshiin lahayd fasqigan iyo waata ku soo laabana marka inta markii laga yimaado baarlamaanka Soomaaliya waadada ay sameysatay Soomaaliya markii iyadoo kharash ku bixinin yey axmaaradii axmaaradii baa danteeda ka dhaxragtay hay tiber faa gootan ka qabsanaysay inteeda badan hal saldhig ugu weynaayo fadhi malasnaawi waxa kamid ahaa muqdisho yahay oo dawladdi de yaa haysay nimanka axmaaradii marka masar bay anteena u turteen waxaan ka wadaa baashi aan muqdisho anteena u turteen inta badan muqdisho u dhawo oo dameeshi la aho muqdisho ay aad u daneynayaan war saxaafadeedyaha dawladda Ethiopia ay Soomaaliya ku afuufayso kuwa lidku ay soo saaraan cid Soomaaliya ka shaqeysa oo u dirtay oo kharash ku bixisana ma jirto haatana waxay hadda abaabuleen in talihii guud ee faano oo muqdisho yimaado marka dawladda Soomaaliya ka dhigtay arintan dawladda Soomaaliya ma aysan dadaalka ku bixinina waa xataa fiiri hadii hadda la keeno waxa laga yaabaa in amnigiisa xataa damaanad ahaan la qaadi karin waa saldhigyada masaarida markay yimaadaan in masar uu lagu dhaxdhoomiyo mooyaan faana in ciidan loogu toobaro Soomaaliya in ciidan xataa saldhig weyn loogu toobaro inta Ethiopia dhex joogta meesha Ethiopia meesha dhex joogta lama heli karo waa in Ethiopia la saaro waa in jawaasisteeda la saaro ruuxi la arkay jaajir soo waa in la dilo xilligaas wadanka jabhada lagu toobari kara oo la dhigi kara jabhadaas meesha ka socota jabhadaas meesha ka socota oo Ethiopia lagu dumi kara oo oromada lafteeda jabhada loo toobari kara laga saxayay oromada dib nooga celiyaan oo waxayaan oromadu laakiin waxay rabtaa in Ethiopia burburto iyadoo badaysato oromada population geeska afrikaan ugu badanaha badna haysta barina haysta shidaalna haysta isku dhuuqaya halkana shidaal ka soo diraya xagga nagu waxaynaya adduunka lacag baa lagu maamulaa lacag haysta in Ethiopia burburto ninka hadda faano oo ugaamiyaha waa hadii muqdisho tahay yani dawladda Soomaaliya maxay uga dhigantahay dawladda Soomaaliya waxa uga dhigantahay guul in balwarta ogaato Ethiopia waxay tahay xog laga siiyo inta ay u kala fadhido waxaana xeertada dhabacayda ay qanaa la yiri waxay noqon lahayd jabkii ugu weynaa ee siyaasadeed ee Ethiopia gaar inta waxaan ugu dari lahaa afartan in looga furo jabhad hebelna looga furo hebelna looga furo hebelna looga furo iyada joog weyday salka dhulka loo saaro oromo jabuuti ma la xaasa waa tii Ethiopia badda u ballan qaaday Eritrea hadasho tiri arintii ka hadasho ka falcelisay maxay Eritrea ka tiri jabuutidu waa lugooyo wadan yaroo ka khaa'insan lama arag lugooyo weeyaan caalamka inay tustaay rabtaa inayna nimankani bad rabin ay beri rabaan Ethiopia Eritrea iyadana nafta u gashay dagaalkii dumeera ee xagga badda lanagaga soo ay laga siiyey Djibouti ee maxabiistii waaga laga qabtay hadda la hayo ee u dambeeyay Djibouti iyo ay isku dagaaleen Eritrea dekadan uu ka dhacay in dekad la siiyo Ethiopia umu dagaal ka bilowday laba diyaaradood inay garoonka soo degaan diyaaradahaasina ay wadaan saraakiil Ethiopiaana saraakiishaasina dekadda ay dhisanayaan weliba Eritrea inay halka ka soo weerarayaan xog abay heshay Eritrea isla habeenimadii ee Djibouti lagu dhigay jooga xadood fiidkii asmara ku tiri diyaaradii wuxuu ka fashilmay nimankii tikray iska soo tagay dekaddii tijoora oo la wadawada markay maqleen intii badda loo soo qaadsiiyey ee loo marka unba kolkii bartanka Djibouti la socdo unba ciidankii laga daaday Eritrea ka dib uma ugu sii dadeen wixii ka shisheeyey oo qaylaya waa sii dadsay xabiistii la qabtay tiradeeda la yaabay ciqaabta waxaa loo mariyay Djibouti saldhigan u ahaa saldhiggii marka inay haddana maanta soo celiso Djibouti saddex danood bay ka lahayd waa kuwii horta inay kala badbaadiso Soomaaliya iyo Ethiopia oo wadahadalkan Turkiga iyo waxaan ay dharqanyayso waa laba inay caalamka ku fashilisay in Ethiopia ayna bad rabin waa saddex inay Eritrea iyada kurka isu geliso meel Eritrea ku lug leedahay iskaga moosto Eritrea dhibtay moogta inay iskaga moosto labadooda dhankaas la maraana qadhawn isu hayaan saddexdaa danood oo khayaana saddexda yiin ee ka wadatay tabi ma fahanta marka intii fahantay waxay tidhi anagu bad
مرمي مال عيدا كانوا إلى عشان كانوا إريتريا ولو يمرمنا هوات يعني عيدا كإريتريا إنه تيالي هاي شيء جيسا مال عيدا كانوا إلى لينكر من إريتريا ولو يهوات عيدا كانوا مركز سومال لامبو إلى لينكر هاي أو إريتريا إنه دويني مال إريتريا نص أكل هذا ما إلى لينكر ويا ويدي دير إثيوبيا عالم كحوق عادين إلى بدر هبين تركي وحود إنه ممكن حسوم على ضبط بضبط مرة وانا بضبط بالصين يا إيرتري إنه حيت اللي معلم تي ماشى كوك سوق قليا يا يدي جبوت بوجود طبعا دون كود الله شاك شاف وإيرتري هذا شيء آه وحياة ما لقى كفته بيجت إيرتري بروح حيت هاتي ماتوا عرب إيرتري هو يدأ واستهاتي ماتوا ما قلي كلام أوكا وات إيرتري يتوب بينا ديارة حنا وش شقين جرت وجودن بيسي ويكون كله جورين الله يسلمها الله هذا و ولا كل جوري وحي ألعاب كان على طيارتي ولا إري أختي اللي مدي أدي يا ها كود بيشن وأنا أوكل التجي هذا ما سنتاي هذا يا عمرو وهذا ده ويا قضاء كان أنت تقصو جوين يا ترى كل الدنيا حقولها في الناس سياسيين نبتجليه